أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوغو عصوبتهاي مع السنين كسو دوالا وراركي يغو دنبي يحوك حساسي يغو ديغا دورا شادة هير فيدرال أو حكي دورا شادة كورسيغا حب سيدة تاني اللح أو دون يوفهد ياسين حاجي داهير دقال حوغن أو كدا عيبو هود لوراركي يغو دنبي يا إذي هاينا سيدو كلمو شرح أو هنجبي فهد ياسين إنو يما دو مقال لبردويني Anko raya guddiga doora shoyinka her federal aya ku dawaaqay in laha kiya qabashada doora shada kursiga hob eber si deetan il lex o logu waday in o maalin ta xadda ahay kardawa magaal berdweyne kursigaan aya ah kan ugu hadal haynta iyo saammaynta badan sanat kaani sababto ah waxa u sharaxan Salamarkaasina loo xiray taliyihi hore ee nisa iyo la taliyaha amniga qaranka madaxweynihi hore dhawaane maxamed abdullahi farmaajo dilaaga qosla fahad yaasin xaaji daahir oo ah ninka ugu awooda badan siyaasada soomaaliya iminka qoraalka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri kadib markii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIT ay soo gaarin cabashooyinka yimaaday nabadoonada iyo oday dhaqameedida jufada iska leh kursigan isumadiisu tahay hob eber 86 waxaa lagu wargelinayaa labada guddi ee warqadani ku socoto inay hakiyaan qabashada kursiga kor ku xusan inta laga xalinayo cabashada laga soo gudbiyey go'aanka guddiga ayaa imaanaya ayada oo lagu waday in Fahad Yaasin Haaji Daahir oo u safra magaalada Baldweyne si uu isugu diyaariyo doorashada kursigaani musharax Liban Khalid ayaa yiri Fahad Yaasin oo looga digayo inuu tago magaalada Baldweyne hadii uu yimaadana wixii ka dhaca asiga mas'uulka ah isla markaasina wuxuu baaq u diray jufada iska leh kursigaasi taasi waxay caddeynaysaa in diyaar loo yahay hadii uu Fahad Yaasin yimaado in halkaasi gibi ahaanba weerar culus lagu qaado kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiyay xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo sida Fahad oo kale saameyn xoogan ku lahaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud isla markaasina hadda arrimo caafimaad dalka ugu maqan calansida meediya ayaa dhowr maalmood ka hor shaacisay xog gaar ah oo ku saabsan in ra'iisul wasaare Roble uu waday qorshe uu ku hakinayo doorashada kursigaani xilli ay xiisad kala dhexayso Fahad oo hadda ka hor ka qaaday xilkii taliyaha NISA ma cadda tallaabada ay qaadi doonaan Fahad Yaasin iyo maamulka Hirshabeelle oo ay ka go'an tahay in Fahad sanadkani xildhibaan laga dhigo isla markaasina uu si fudud ku soo qaato kursigaasi guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shalay shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa saddex kursi oo uu ku jiro midka uu doonayo inuu soo qaato agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasin Haaji Daahir kuraasta ay shaaciyeen guddiyada soo xulaya ergada oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baldweyne ayaa kala ah hob eber 15 hob eber 86 hob 274 odayga ugu sarreeya ee kursiga hob eber 86 ayaa waxaa horay uga digay inuu xareystay Fahad Yaasin odayaal beesha reer oo xasan ah waxaana qoraal ay soo saareen ku eedeeyeen inuusan ahayn nabadoon sax ah si kastaba ha ahaatee dilaaga qosla Fahad Yaasin iyo dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa diyaarsaday odayaal feeg ah iyo rag halkaasi musharaxiin u noqonaya isla markaasina waxa ay doonayaan in kursigaasi ugu yaraan xataa lagu qabto garoonka ugaas khaliif ee magaalada Baldweyne dhinaca kale khasaare ka dhashay israsaasaynka dhacday magaalada Buuxoodle israsaasaynta ee magaalada Buuxoodle ee gobolka Togdheer waxa ay ku dhex martay ciidamada booliiska Puntland ee ka howlgalaya magaaladaasi iyo kooxo ka ganacsanayay maandooriyaha qamriga israsaasaynta ayaa waxa ay ka dambaysay kadib markii ciidamada booliiska Puntland oo howlgallo ku jiray ay la kulmeen kooxda ka ganacsanaysa maandooriyaha qamriga waxaana dagaalkii dhex maray ku geeriyooday hal ruux oo rayid ah saddex kale oo laba ka mid ah askar ay yihiin xaaladda magaalada Buuxoodle ayaa haatan degan balse waxaa weli howlgallo ka wada ciidamada booliiska Puntland kuwaas oo ku raad jooga dadkii isticmaalayay iyo kuwa ka ganacsanayay khamrigaasi dhinaca kale guddiga doorashooyinka oo ku hanjabay tallaabo adag haddii la qaban waayo doorashada garbaharay maalmihii lasoo dhaafay waxaa si dardar leh maamul goboleedyada qaar uga socday doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee federaalka soomaaliya iyadoo horay loogu heshiiyey in lagu soo gebagabeeyo 25-ka bishaani febraayo waxaa ilaa iyo hadda la dooran 55% waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in maamul goboleed kasta laba deegaan doorasho lagu qabto doorashooyinka xubnaha aqalka hoose hase yeeshee waxaa hadda muuqata in caqabad ka jirto magaalada garbaharay ee gobolka gedo haddaba arrintan sida laga yeelayo waxa ay BBC da wax ka weydiisay afhayeenka guddiga doorashada heer federaal axmed aadan safiina waxa uuna sheegay in haddii koorumku buuxsamo ay dooranayaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo aan loo joojinaynin khilaafka siyaasadeed ee garbaharay iyo xildhibaanada 16 kursi ee halkaasi laga doonaya
waxa uu yiri gudiga hadii aan xal waara laga gaarin looma joojinayo isla markaasina dalka caqabadan kuma sii jirayo gudoomiyaha ayaa la dooranayaa waxaana la sii dooranayaa madaxweynaha qaranka ayuu yiri 16 kursi ee garbahaar ay waxa wali ku dhagan dhowhan iyo qabiilkiisa oo halkaasi si weyn u maamulo isla markaasina axmed madow iyo maamulkiisa bannaanka laga keenay si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa loo gudbiyey in 16 kursi in aysan doorashadeeda ka dhacayn garbahaar taasina sababteeda uu leeyahay dhowhan iyo dilaaga qosla fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media kashifaad culus raisul wasaare roble oo xaaskiisa u raba xildhibaan qaran iyo xogo cusub oo laga helayo guddiga hirgelinta doorashooyinka siid ee galmudug ayaa shaaciyey 11 kursi oo ka mid ahay kuraasta golaha shacabka ee lagu dooran doono magaalada gaalkacyo waa magaalada labaad ee deegaan doorashada dowlad goboleedka galmudug waxaana ka mid ahay rag aad u culus sida faqi iyo cabdiraxmaan odowa kursiga hobe eber eber hal waxaa ku fadhiya warsame maxamed xasan joodax kursiga hobe eber 18 waxaa iminka ku fadhiya qaasim maxamed jaamac kursiga hob eber 38 waxaa ku fadhiyey axmed macalin faqi kursiga hob 101 waxaa ku fadhiya xirsi aadan roble kursiga hob eber 6 waxaa ku fadhisay ubax tahliil warsame kursiga hob eber 95 waxaa ku fadhiyey cabdikariim khaliif cabdi kursiga hob eber 69 waxaa ku fadhiyey cabdiraxmaan maxamed xuseen odowa kursiga eber 17 waxaa ku fadhiyey duniya maxamed cali kursiga hob eber 20 waxaa ku fadhiyey cali axmed shariif cusmaan kursiga hob eber 13 waxaa ku fadhisay maryan axmed xuseen kursiga hob eber 21 waxaa ku fadhisay maryan xaaji cabdi geedi doorashada gaalkacyo ayaa kuraasta taalla ay aad u adag yihiin xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka odowaa ayaa cabdiraxmaan alcadaala ay is arki doonaan xog la ogaaday ayaa sheegaysa in axmed macalin faqi ay u badan tahay in la hor istaago taas oo booskiisa shaqsi kale la rabo in lagu beddelo calansida media ayaa heshay xog ah in raisul wasaare roble uu xaaskiisa u rabo booska kursiga hob eber 6 oo ay horay ugu fadhisay ubax tahliil warsame oo aad u taageersan nabad iyo nolol ama dhowhane maxamed cabdilaahi farmaajo xirsi aadan roble iyo warsame joodax oo isku beel ahay ayaa midkood laga yaabaa in uu soo laabto midka kalena daaqadda laga tuuro si kastaba ha ahaatee raisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa iminka doonaya in xaaskiisa uu ka dhigo xildhibaan si uu hadhow uga badbaado haddii wax siyaasadaha lagu soo furo dhinaca kale safiirka dowladda maraykanka ee soomaaliya ayaa booqasho ku tagay saldhigga belidoogle ee gobolka shabeellada hoose taas oo noqonaysa middii ugu horreysay ee uu ku tago tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweynaha dalkaasi maraykanka safarkani ayaa waxaa ku weheliyey taliyaha ciidanka maraykanka ee afrika africom general stephen iyada oo ay u kuur galeen xaaladda saldhiggaasi oo xarun u ah ciidamada maraykanka iyo kuwa kumaandooska xoogga dalka soomaaliya safiirka maraykanka iyo taliyaha ciidanka africom ayaa intii ay ku sugnaayeen halkaasi kulan la qaatay ciidamada maraykanka ee ka howlgala belidoogle ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab iyo kuwa uganda ee qaybta ka ah amisom kuwaasi oo ay kala hadleen la dagaalanka argagixisada sidoo kale danjiraha iyo stephen ayaa waxay wadajir ula kulmeen taliyaha ciidanka xoogga dalka jenaraal odowa yuusuf raage oo ay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada saldhigga belidoogle ee gobolka shabeellada hoose oo fariisin u ah ciidamada iyo tababarayaal maraykan ahay ayaa waxaa inta badan laga hagaa howlgallada ciidamada kumaandooska soomaaliya ee danab ay ka fuliyaan gobollada koonfurta soomaaliya iyo weliba duqeymaha ay fuliyaan diyaaradaha maraykanka ee daroniska loo yaqaano dhinaca kale ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ururka 64 ee guntada toddobaadda ayaa howlgal qorshaysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga degmada walaweyn ee gobolka shabeellada hoose halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka uga fuliyey deegaanada kala ah warta buula cadey war muuse iyo deegaano kale oo hoostaga degmada walaweyn ee gobolka shabeellada hoose iyada oo deegaanadaasi ay mararka qaar weeraro ka fuliyeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab taliyaha ururka 64 ee guddada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka cali cabdulaahi halac oo howlgalka hogaaminayay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhigyada al-shabaab ay ku lahaayeen tuulooyinkaasi sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka lagu dilay dagaalyahano ka tirsan ururka al-shabaab kuwaas oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka